أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباحنا ميا أعلن سيدة ميديا وصباحنا ما خميسة وقضب حساسية ينوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية وحا مركلة خلاف حوقن صوكلة دحقلي فرماجي الروبلي كدب مركي ومالين هوري الروبلي حيكي كقاضي قدقى قلافات دورة شوي كدلكا كواسي وآدوغو نوا فرماجي فهد ياسين سيدان حق عرسكو هلني حيكا قادستي قدقى سكدب فرماجي فهد ياسين ايا قرشوا وين قدقى رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حبنا هل إرياي ايا اها كواسي آدهي ولا شقين يي فرماجي فهد ياسين وحين الدمع سنايين ان اي حلاليان كراس تلبوا باي سيدي اي هريبا اوغو حلاليين دقار قبع ياسين فري كرسي جيسي ايو رئيس الوزارة كوحيقين كدالك ما دام قبيل كيسا اما اللفت اوكا سو جيدو كرسي جاسي او بوبي فرماجي فهد ياسين ايا سو ساري ورقد بين ابو راهي اوكو سابسن قدقي حلك لغا قادي ان اي قادعين قدية دا مامل قبالي دا دالك تاسي او مركي دنب بين كوشيقين قدية دا سحلا اي مامل قبالي دا دالك فدي حد وين ايين اكو نقطة في الله صوماليا ما دام اي بين كشيقين مامل قبالي دا قدية دودا اي دورشدا وراركي قدن بي ايا شيق ايا انقلافك فرماجي روبلي او سيوحو قيستي كدي مركي تاليها عيدان كبادا او بين ابور حوقان كشيقي فيز الوزار محمد حسين روبلي ايو وزيرك قاشان لقا او شاري ورقات سو ساري سي لو بارو دعود الله هيست روبلي حالي ايونا روبلي بلانسدي وزيردا ان اي مانتا كشيران حالة دالك وحانا لغا يابا انو روبلي حيل تقاريس دك دك اهي سمييو وير عينيس حوقن ايا لغا فلان كرا روبلي ما داما مانتا او بلانسدي غلاها وزير ديسا سيكستبها اهاتي حوقتا انهلنا يا شيغيسا انتا لياها عيدان كبادا او قدالك الريحة يوم مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو سيلوك الوزير كي شال ورقاد سو ساري اي اه وزير كاشان ديقا ان او قدالك الريحة يوم مدحوينا وقتي كدعي فهد ياسين ان قبي اهام بالدعوات لغو فرو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي حسا اهاتي روبلي مانتا وحالاقا فلان كرا ان او وير الحوقان كو قادو فرماجي تيم كيسا دينا عكال فرو لي عمر عبدالرشيد يقاس وشان قضو كسو ساري دقالك بوساسو مضاح دي هوري حلال اوغو سوقب تمامو الكبودلان يدولة دا دحي سوماليا او كولان كي يشي حالة دا مقالة بوساسا اياكو باقي ان سيدك دقاي لو جوجيو حبا دا اسلام مركاسيني وحكس دلقو حاليو وضا حدل اي اسفهم حبناها شركة يشي او كلاها رئيس الوزاري هوري عمر عبدالرشيد علي شرماركي مضاح ويني هوري اي بودلان عبدالرحمن محمد فرولي مدحويني هوري اي بودلان عبدويلي محمد علي قاس تليي هوري اي بوليس كا جنرال سعيد داهر سعيد رقاسي شري ايا وحاي سو سارين إلا شان قضب كو وحان تاغيرينا قو آنكي دولة دا بودلان اي احبت جوجين سي فرصد لو سيو ودا هذا لغا سعودا لغا سي لو حوجي ودا هذا لغا نباديت اي اي كو باقين وحقردكا وان لسو دويا سدح وان لا الاليو دولة دا حسلوني دا نبدقليا دا ايو مدنما دا شعبك بودلان افر وحان سي ودي دونا ودا هذالك آن للي نهي لنا عيادا اي قسيسو ارن كاني سي حلوار اللوغا قارو قلافك تاغن شان اوغو دنبين تي وحان ديارو نهي ان آن تاغنو بودلان سي آن اوغا قيب قادنو حال اوهيلي دا ايو جوجين تا اسكوهر اما اكهو بايسان سي ايسان حباد دنبين اوغا ديعين مغالا دا بوساسو ايا لوغ يري وركا سو بحي كولان كاسي ايا شان مدح دي هوري fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah wasiir amray baaritaan ku saabsan kiiska dulboobka ah ee lagu eedeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wasiir amraya ra'iisul wasaarihiisa madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa dagaal cir iyo dhul ah ku soo qaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble mana la oga sida ugu dabaalan doono wasiirka gaashaan dhiga soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay in la boobayo ee ciidamada badda soomaaliya isla markaasina dusha laga saaray roble taliyaha ciidamada badda soomaaliya jeneraal cabdi xamiid maxamed dirir ayaa ra'iisul wasaare roble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi isla markaasina uu si shaqsi ahay guri uga dhisanayo isagoo wacad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin wasiirka gaashaan dhiga soomaaliya ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxay ee sheegaya in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaalla magaalada muqdisho wasiir ayaa amraya taliyaha ciidanka xoogga dalka inuu baaritaan ku sameeyo ra'iisul wasaaraha dalka arrintan ayay si weyn ula yaabeen siyaasiyiinta dalka soomaaliya isla markaasina wax lagu qoslo ku tilmaamay warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaan dhiga isla markaasina la ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha hanti dhowraha iyo garyaqaanka guud ayaa lagu yiri warqadda waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda
kaasoo ku eedeynayo madaxda qaranka oo uu ra'iisul wasaaraha ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidamada badda ee loo adeegsaday arrimo shakhsiyadeed. Waxaa lagu farayaa taliyaha inaad baaritaan degdeg ah ku sameyso arintani, sidoo kalena aad ka qabatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka u yaalla iyo xeerka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka Gaashaandhigga. Taas ayaa ka dhigan madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo amray wasiirka Gaashaandhigga. Wasiirka Gaashaandhiggana wuxuu amrayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si beebeen ah ayaana dembi iyo maxkamad lagu soo saari doonaa ra'iisul wasaaraha xigaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la doonayaa ugu dambeyntii in gebi ahaanba xilka laga wareejiyo loona dhiibo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka si uu doorashada boobka ahi u sii wado. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo inuu khilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la rumaysan yahay in kiiskani uu qayb ka yahay cadaalis lagu hayo Rooble. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in eedda iyo weerarka ka timid taliyaha ciidamada badda uu ka dambeeyo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka caraysan ceyrintii uu Rooble ceyriyo xubno ka mid ahay guddiga khilaafaadka doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka fila Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa iminka cirka isku shareeray. Wasiir ayaa amraya ra'iisul wasaarihiisa, taliyaha ciidanka ayaa lagu amray in uu baaritaan degdeg ah ku sameeyo Rooble kadibna maxkamad soo taago. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo ku dhawaaqday go'aan lama filaan ahay oo la xiriira dagaalka Boosaaso, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo goor dhaweed shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladaha soo kordhay ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Cabdisamed Maxamed ayaa marka hore ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ahi oo ka dhaqangalayso Boosaaso si loo joojiyo xabadda ka dhacaysa magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho BSF ta si deganaan loogu dhameeyo xiisadda haatan taagan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in ay xiriir lasoo sameeyeen dad kala duwan oo isima iyo culimo ku jirto, isla markaasina ka codsadeen in xabadda la joojiyo. Go'aankani ayaa noqday mid lama filaan ahay maadaama horey maamulka Saciid Dani uu ugu goodiyey in aysan wax jiljileec ahay u muujin doonin agaasimaha hay-adda BSF ta iyo ciidamada daabacsan, waxaana taasi ay sababtay dagaal ka qarxay magaalada Boosaaso. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac aad u xooggan. Si kastaba, go'aanka Puntland ayaa qaboojinaya xiisadda iminka halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, taliska ciidamada BSF ta ee diiday xilka qaadista madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in ay aqbaleen dadaalada nabadeed ee ay wadaan odayaasha dhaqanka Puntland. War saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada BSF ta ayaa lagu yiri kadib kulamo iyo xiriir ay nala yeesheen isimo culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ahi, waxa aan soo dhaweynaynaa dadaalada nabadeed iyo xabad joojinta ay ku dhawaaqeen maamulka Saciid Dani. Waxaan dhankayna sidii hore u ogolnahay wadahadalka iyo heshiis lagu gaaro xal iyo nabad, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay BSF ta. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.